waxa maalintii shalay toolahay magaalada Hargeysa ka daayay roob weyn oo keenay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Waxa kormeer ku tagay meelii uu khasaarihii u gaarsiiyay mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cayti Soolteeko, waxa qayb liba xal ka qaatay ciidanka dowdamiska. Mayorka oo arrimahaasi ka hadlay waxa hadaladiisa ka mid ahaa: Ilaahay raxmadka Ilaahay noo shubo, waynu u baahanahay nimco waliba nuqsaan leh. Koobkii maanta daayay weli khasaarihii laysuma geynin. Sida halkaa joogtaan bacradkan oo boor weyn ku sameeyey oo dibadda yaalay khalad ku lahaa imka sheegmayna khasaare aad u ballaaran ayaa gaaray. Khasaaraha ka ballaaran ee ilaa imkaan hubnaa waxa weeye shaqaaladii sayaaqal inay 3 qofna dhinteen, 2na dhaawac yihiin, haddana cusbitaalka la geeyo ambalaaskii qaaday. 3 qofna waa dhimasho, 2 qofna waa dhaawac. Ilaa imka intaanu hayno run ahaantii way jiraan meelo badan oo boorar ku dhaceen. Boorar badan baa dhacay, waxaa dhacay tiro badan oo layd. Waa ogtiinoo dee maalinba maalinta ka dambaysa waynu dhismaynaa. Waa laga yaabaa tiro si khaldan u taagan. Waxaanka roobkuna dabeel badan buu lahaa, khasaarahana waa laga wada shaqaynayaa. Cagafyadii magaalada way ku jiraan, duleyskii, debdemiskii, dhammaan waaxii dowladda oo dhani way wada shaqaynayaan. Khadar Maxamed Ibraahim, Horyaal TV, Hargeysa.